isbitaalka manhele magaalada laascaanood ayaa deeq qaliin dhanka indhaha u fidiyay 150 bukaan oo isugu jira rag iyo dumar. Waxa mashruuca qaliinkani ku deeqday jaamciyadda Ixyaa iyo Turaas iyo jaamciyadda Asxaaba iyadoona u fuliyay isbitaalka manhal. Dr. Zaam Maxamuud Ciise Diin ayaa ugu horeyn ka warbixiyay mashruucan indha qalista ah iyo cidda ka faa'iideysanaysa. Wadana tawajjuh bishukr li muassasat Ixyaa Turaas al-Islami. ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa jaamciyadda Ixyaa iyo Turaas oo iyadu mashruucani ku deeqday. Waxaan u haynaa in ka badan 150 bukaan kuwaas oo indha fiiqis loo sameyn doono. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. ان شاء الله سيكون لدينا اكثر من 100 مريض بحاجه لاجراء عمليه كاتاراكت وسنقوم باذن الله تعالى بهذه العمليات بشكل ناجح باذنه تعالى اتوجه بالشكر لمؤسسه حياه تراث الاسلام وحن مركز امه علينا يا جمعيه حياه تراث عسبت الجمن يعد كستون كربتاغن وباذن الله سنتمكن من معالجه الناس الموجودين هنا او في بقيه المناطق qaar ka mid ah dadkii iyagu qaliinkan ka faa'iideystay ayaa dareenkooda u sheegay Somali News iyagoo mahad celiyay isbitaalka Manhal oo mar walba u taagan daryeelida bulshada mahadda Ilaahay ba iska leh marka hore marka xigtana waxaa la mahadda dhakhaatiirta noo fulinaysa samafalka marka ku xigta isbitaalka Manhal baan u mahad celinayna Ilaahay baana iska leh mahadda الحمد لله رب العالمين هكو طايدين مقالوين كالي عم عصبت الله ده كالي مقالو هكو طايدين وصيدا محايا هاي توي ايهو با اقو قرقارين دادك إلهي با قرقار اسكالي هاو قو قرقارين الحمد لله رب العالمين وحنا دبو مهنة غيا مع سصدة الصحابة الفلونيسة قلينا كان الفلونيسة ملهل isbitaal waa isbitaal asxaarood ka samaysan oo aad iyo aad dadka ugu samafala haddana qaliinka indhaha fulinaya baanu aad ugu mahadnaqaynaa mu'assasada saxaaba oo keentay qaliinka bilaa lacagta dadka dayarta reer asxaarood loogu samaynayo ayna fulinayso isbitaalka Manhal Manhal asaas oo kale aan ugu mahadnaqaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa مختار عبد الشامع سومالي نيوز تيفي لاس عنب